maanta waa ayaan daro in hadana ay soo yeedho in la yiraahdo hay'adii tayadhowrka iyo ganacsatadii burka dhacay keenay ayaa heshiiyo burki magaalada lagu sii deynaya waa ayaan daran leh dadka shacabka Soomaaliyeednahay waxaan ka dardaar wariinayna oo ka digayna dawladdeeda u sheegayna war dadka shacabka Soomaaliyeed mas'uuliyadoodii baad qaadateen oo wad u dhaarateen waxyaabaha dibka u keenaya bulshada Soomaaliyeed ka badbaadiyo horta markii aan maqlay hay'adii tayadhowrka Soomaaliya waxay qabatay bur dhacay oo markii horeba dalka soo gali jiray la wadoogaa oo dadka maanta Soomaaliyeed ee siba caasimadda ku nool kulka atagto meelaha goobaha caafimaadka waxaad soconaysaa qof baa caafimaad qaba ismoodanaysa dhibaatadana waxa keenay dalkeenu waan ognahay dal hawo fiican weey khudaar badan ka soo baxdo biyo nadiif leh waxa keenay waa cuntooyinka dhacay iyo daawooyinka dhacay dalka lagu soo daldalayay ganacsateedu ku soo daldalayso hadda waxaan ku faraxsanayn in maalin maalmaha kamida ay qabato in hay'adii tayada dhowrka Soomaaliya wax dhacay inay qabato waan ku faraxsanayn waxaan islaahayn waxyaabaha ka dambeeya daawooyinka iyo alaabaha kalena way qaban dooni laakiinse maanta waa ayaan daro in haddana ay soo yeedho in la yiraahdo hay'adii tayada dhowrka iyo ganacsatadii burka dhacay keenay ayaa heshiiyo burki magaalada lagu sii deynaya waa ayaan daran leahay marka waxaan leahay maxay haydaanay war aakhiradiinana u tura adduunyadiinana u tura dadkiina Soomaaliyeed taariikh si aad u gashaan waxyaabaha xunxun ee nuucaasad indhihiina ku arkaysaan hunguri ka raacin dadkiina shacabkiina Soomaaliyeed ka badbaadiyaan odhan lahaa anigu dhibaatada haddii lagu sii daayo wuxuu keeni doonaa waxaan la mahadin dooni waxayna ku dhiiran doonaan ganacsatadu inay keenaan waxyaabo kaloo dhacay oo ka sii liita inay keenaan oo ay ku dhiiradaan oo ay ogaadaan hay'adii tayadhowrku inay noqotay meel laga shaqaysto oonan ummadda Soomaaliyeed loogu shaqeyno lacag iska qaadato laaluush iska qaadato marka haddaan shacabka Soomaaliyeednahay waxaan ka dardaar wariinayna oo ka digayna dawladdeeda u sheegayna war dadka shacabka Soomaaliyeed mas'uuliyadoodii baad qaadateen oo wad u dhaarateen waxyaabaha dhibka u keenaya bulshada Soomaaliyeed ka badbaadiya maanta waynu ognaho bulshada geeska Afrika ku nool kolkii tirakoob la sameeyay dadka Soomaaliyeed baa ugu yara geeska Afrika ku nool waxaasina maaha dhibaatadu meel kale kama imanina boqolkiiba konton dadka Soomaaliyeed caafimaad darray maanta u dhintaan waynu ognahay waxa keenayna waa waxyaabaha dhacay ee hunguriga ganacsateedeenni iyo dadkeenni ay ka raadinayaan ay dadkii shacabkii ku soo waaridayaan waxaasna meel laguma gaadho dowladina meel ku gaadhi mayso ninka ganacsatada dhiigga walaalihii ka raadinaya arsaaqadna meel ku gaadhi maayo marka waxaan leenahay hay'adda tayada dhowrka doorkaaga qaado haddii ay ganacsatadii ay ummadoodii Soomaaliyeed iyo alla ka cabsoon waayeen ummadiina ay ka xishoon waayeen waxaan leenahay hay'adda tayada dhowrku doorkeega aqaadato iyayna raacin hunguri oo la shilin yaro ay maanta qaatan waxba meel geyn maayo waxa adduunyadoodana mustaqbal u noqonay aakhirana maxay adana ay ku faa'iidayaan ilaa agtiisa ka faa'iidayaan inay shacabkooga dhibaatada iyo sunta loo soo waaridayo ay ka badbaadiyaan waxaa la leeyahay waagii hore containerkii 20 doolar laga qaadi jiray oo hay'adda dhowrka ay ka qaadi jirtay 80 doolar marka ganacsatada soo tilaabadaasi lama dhigi karo waxay ku horseedaysaa in ganacsatadu badeecooyin raqiis ay kansadaan oo aan tayo lahayn in horta walaalay maxay ahaanay dalka in cashuurta la kordhiyo dawladdu ay cashuur hesho in maxay ahaanay dadka diidanan umahi kamana soo horjeedno oo waxa weey barigii hore dalka cashuur laga qaadi jiray waad ogeyd alaabuhu ganacsatadu waxa weey wax aan macna lahayn baa la sheegi jiray kolka dekedaha geeska Afrika ku yaala laga hadlaayo ama dawladuhu cashuuraha ay qaadaan laga hadlaayo laakiinse dal ay dawladdu ka jirto de waxa weey ganacsiga waa la jaangooya waxyaabaha dhibta keenaya quality-ga aan lahayn ee tayada xun leh dawladdu iyada diido oo ka hortagto ganacsatada u jaangoysa waxa dalkan soo gala iyo waxa aanan soo galin dawladda Soomaaliya cashuurta ha kordhisato laakiinse waxa laga rabaa inay dhinaca kale ay ka shaqeyso wax tayo leh inuu dalka soo galo wixii ummadda Soomaaliyeed dhibu keenaya inay dawladdu ka hortagto iska diido oo aan dalka soo galin qof ganacsadiina ku dhiiran maayo haday dawladdu diido in waxa ay ganacsatadu iska soo waaridaysaa bilaa hubaalka in la hubin haddii ay dawladdu diido nin ganacsadiina ku dhiiran maayo inuu dalkan wax ka soo qashina ku soo waarido. abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.